مركب كان هول جلكيز هو بلاو ده ونو كجيره هشيز كاس هو دكان جلاي هوشي إنه وي هوشي سنو وي بلاو بتاع إن شاء الله سنة ده صوص عضة بلاها صوص عضة ومادة صوب مالية ور بدن وفرحد لعيا وصوص عضة مركب كان هو كبني ديها قيب تعيدا كا أنت هرتين وي صوص عضة قيبه يسكل الدوان أو تركتين أو له مارك تا شدال غدس أو له كلوميسي أو له وحول بنا كلوميسي شرع الدراع كوا ده بها هذا إنه وحن هوشة هذا كجيرنا أو شغلة هذا ونا taa barkii ciidamada noocyadooda kala duwan oo loogu talagalay inay badeena noo ilaaliyaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maareeyta Marineska sida daraadeed barkabkani wuxuu qayb ka yahay hawshii 8 February 2024 iyo 4ta aan ku soo kala saxiixay wasiirka Gaashaandhig iyo dawladda Turkiga aan ku soo kala saxiixay Ankara ayna baarlamaankeena qiimaha badan iyo xukuumadu ay meel mareen ayuu ka mid yahay. Wadankii ciidamada ee toobriste wasiir oo ciidankii badda dawladda Soomaaliya waa aragnay hor dhaca markabkan laakiin dhanki ciidamada ayaa la isweydiinayaa inta maraya. Sida la socoto sideedaba heshiiskan wajiyi kala duwan ayuu leeyahay. Marka hore waxa ku qasbanahay inaan walaalaheenni aan ka kaashano amniga badda. ciidanka badda Soomaaliyeen haddeer qorshihii lagu dhisaayay oo dekeda lagu sameeyay oo maraakiib lagu sameeyay oo tababar lagu sameeyay stagecast ayuu haddii maraya qayb waa noo dhisan tahay waxba noo bilaaban inta hartayna hadii Ilaahay yiraahdo dhismahoodu uu sii socon doonaa laakiin wax maalin iyo laba ku soo muuqan doono sidoo madaxweynaha sheegay ma waan rajaynaynaa insha Allah raxmaan in ciidanka badda Soomaaliyeed asagoo xoogaysan oo amnigiisa badda la wareegay oo ma aragta dalka Soomaaliyeed uu arko mar dhow insha Allah raxmaan howlgalka markabkan goor ma bilaabanayaa markabkan howlgalkiisa uu bilowday uu ku jiraa heshiiskaas uu dhaqan galay hawshiina way hawshiisina way bilaabatay insha Allah heshiiska sidiisaba noocyo kala duwan ayuu lahaa qayb waxay ahayd qayb ciidan qayb waxay ahayd qayb dhaqaale intaba shaqadooda meel fiican ayay maraysaa markabkan wuxuu ka mid yahay qaybta ciidanka inta hartayna way soo socdaan qaybihiisa kala duwan oo aragteen oo leh maaragta shidaal qodis oo leh kalluumeysi oo leh wax walbana hadii Ilaahay yiraahdo way dhaqan geli doonaan mar dhow hadii Ilaahay yiraahdo sanadada soo socda iyo bilaha soo socda ummada Soomaaliyeed war badan oo farxad leh ayaa u soo socda turkiga waa la socotaa waxay ka mid tahay NATO standards ay leedahay annagana waxyaabaha aan u xulanay waxa ugu muhiimsan inay leedahay dawladda turkiga aqoon ku filan oo ciidanka Soomaaliyeed ay ku dhisto walow ay caawinayaan dawladda badan oo qiimo leh ay caawinayaan laakiin dawladda turkiga inaan heshiiskan la galno waxaan ugu kalifay inaan u aragno dawlad walaala oo ma aragta quluubta dadka Soomaaliyeed ay soo gol yihiin waxay nagala shaqeynaysana dhabka tahay marka waana arkaysaan sida waqtiga kooban ay maaragtay heshiiskaas iyo fulintiisa ay maaragtay magaalada Muqdisho maanta u taageen markab dagaal waad arkaysaa wasiir saxiixa weyn heshiiska dad fara badan sanad bilowgiisa ilaa ay hadda waa dhameystay dadkaas oo heshiiska waxa ay leeyihiin wax badan ku jira arrimahan balka horta dalkan waxaa loo doortay madaxweyne waxaa loo sameeyay xukuumad oo baarlamaan ansixiyay waxaa loo soo xushay baarlamaan intaas waxay arki waayeen aniga cidda arkaysa ma aqaan marka masaalixda dalkani uu leeyahay waxaa maaragta loo xushay madax qaran ayagaan yaqaan annaga wixii maaragta madaxda qaranka loo xushay fulintooda siyaasadooda ayaan ka shaqeynaa xukuumadan baarlamaankan waxaan la tagnay maaragta waajibaadaan la tagnay aan fulin doono waajibaadku waxaa ka mid ah ilaalinta sharafka iyo karaamada iyo amniga ummadda Soomaaliyeed arrinkan wuxuu qayb ka yahay sharafka iyo maaragta ilaalinta bidqabka dalka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay maslaxaana loo arkay baarlamaan way soo martay cidii kale meelaha ka hadlaysa waxay sheegaysaa markay maaragta saaxada timaado ummadda u sheegto abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada